السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته درهان تيمبا أخيار تهوود أن يدى ونساي وامن تيال نغبرتين والوحي نغسو قالي ديغانا دا سوماري دو دكتور يعارم كنتي سكره وركو حوضي كيمرا يا حروب تلفيشة كيستار وكل يهي مغالا دا هرقيسة وركنا وحي دلسو حسين دونا هدير ربي مو أنيقو حمسة شام حسين حمسة ويا قدر بدا عدوار كيكو داود دونتانا داود يالوحة كاميدا afar qof ayaa ku dhaawacmay shir gaari oo ka dhacay xaafadda Galjane ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha gobolka Muddijeex ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nisaameen jiray furayaasha been abuurka ee gawaadhida lagu xado qaar kamid oo odayaasha degmada Jalaqsi ayaa waxay sheegeen in la luusaday qalabkii cusbitaalka degmadaasi qodobada caalamka naga soo gaarayna daawad yar waxa kamida waddankaasi Saudi Arabia ayaa waxa uu hakiyay xiriirkii uu la lahaa waddankaasi Canada booliska dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay badbaadiyeen arun ku go'doonsana gobolku yaala waddankaasi akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.